nin la yiraahdo boqor cusmaan gurmadow inuu kuwa u soo gurmaday ay maanta aflagaadeynayaan. Injineer Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudo, Hargeysa, warbaahinta kula hadlay, waxa uu si weyn u difaacay boqor cusmaan ama maxamuud buurmadow, kaasi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyayba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan garan joogayaa Dultaabo, waxaa jira halkaa nin la yiraahdo boqor cusmaan buurmadow. Boqorku wuu isxilqaaday shaqsiyan, yuu isxilqaaday, wuxuu damcay inuu Soomaaliya si ay doorashada dadban u gacan uga geysto oo si ay doorasho ugu dhici lahayd ay ku wada kalsoon yihiin. Wuu isxilqaamay dadkii ka yimi laascaanood ee si degdeg ah loo tarxiilayna xaal buu ka bixiyey. Si fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Laakiin hadda waxaan maqlayaa ninkii u soo gurmaday ee isxilqaamay ee kasoo xilkacay magaalada Imaaraadka oo laga yaabay inay dad badan reer Soomaaliland aanay arrintaas aanay ku waafaqsaneen. Naftiisii u bareeray inaan waxaan siyaasadda Soomaaliland ahayn uu ka soo jeedo uu ku dhaqaaqay oo shaqsiyan inay istifaa keenay inuu kuwa u soo gurmaday ay maanta aflagaadeynayaan. Waxaan u sheegaynaa haddaba haddaan leedihin xaal haga bixiyo ina goodane idiga waxaad ila jooga kuwii gamcaha dhiiga ku lahaa ee jooga. War Xasan Sheekh soo maaha ninkii Caliim Samatar oo B B isaga sheegay anaa amreed duqeyska Soomaaliland ninkii intuu ka soo qaaday Maraykan aas qaran u sameeyey soo maaha xamar ku aasay. War farmaanshahan xumay idala socda ee dusha iska haysa soo maaha ninkii dadka nolosha ku gubiyay tuke la saswirnaa soo maaha. Maxaa intaa uga hadli weydeen inaanu dhiig lahayn nin bayda ka dhashay waxa caydo ninkan waa ka dhintay. Waa maqli jirteen guulooda wuxuu ku hadli jiray ka imaka gacan yara u ah la taliyaha ee ortoble afweyna laakiin ka dhigay wasiirka awlaha guudmar ee lahaa in la xasuuqo ku fiicanta weydiila jooga. Dani waa ka shahaadada siinaya Morgan ninkii uu ka xishooday ninka Maraykanka inuu salaamo ee loo bixiyay The Butcher of Hargeysa waa ka dani warqada siinaya. Waa idinka Xabaashi Maxamed Siyaad Bare ka dul ooyay ee ku faraxsanay ninkii burburiyay xasuuqay shacabigii deganaa Cadaale ee Mareexan waa ka sarkaal gadi ah weli ma haraysheen hawiyowga hawiya ku hadlayahay boqorbudu hanjabiye weli ma aragteen nin hawiyo yidhi waar nimankaasi haysana waa dadkii Soomaaliland isaaq xasuuqay mawt ku jira maya ma jiro. Warba inaanaydu caqli lahayn warba ninka idii soo gurmada idinkoo afar sano Maxamed Siyaad Bare dowladiisi inan yar idku dhex abuuray guuloodayaashii uu bixiyey xoogaga muwadiniinta u bixiyey guuloodayaashii xitaa wax kale daayo. Warba ninka idii soo gurmadeen maanta fiqo leedahay ee aborjeesa bixiyo maxay aborjeesu bixin waayeen kuwan intaa ila ag jooga ee xasuuqi faraad dhiiga ku leh ee adduunka oo dhan yaqaane war criminalska yihiin. Waxaan leeyahay isku xishooda magaaladiina waa la isku xukumayaa hadda sidaa inta loo galay cabdiraxmaan cabdishakuur saa loo leeyahay maca inan meel lagu asaan la garanayn qaybdii taxaaskiisi oo musquuja lagu furay dhiigayaasha xinayaha annagan uga hadashaan buur madow aad ku qabanaysaan dhulkiina magaaladiina la isku xukumo ku qabsado. Waxaan leeyahay xishooda baan leeyahay xishooda xishooda baan leeyahay dantiina qabsada inta aad eegisaan
dhinaca kale injineer faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cudu waxa uu guul soomaaliland u soo hoyatay ku tilmaamay safar ay dhowaan xisbiyada mucaaradka ah ee soomaaliland ay ku tageen dalka kenya wuxuu nagu soo dhammaaday guul ayuu nagu soo dhammaaday alxamdulilahi rabbi caalamiin safiiradan aragnay ee diblomaasiyiintiiba soomaaliland aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen doorashadoodii hore tan soo socotana iyagana aad bay noogu booriyeen iyaduna ay saasoo kale u dhacdo insha allahu tacaala si nabadgelyaa ugu dambeyn guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cudu injineer faysal cali waraabe waxa uu ka hadlay safar u dhowaan ku yimi magaalada hargeysa madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mustafa cagjar waxay haddan intaan maqneyn waxay yimi halkan madaxweynaha dowlad goboleedka soomaalida etoobiya waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey waxa weeye horta annaga reer soomaaliland daan nahay jumhuuriyadda soomaaliland siyaasadiyada dibadda waxay ku fadhidaa jeer wanaagsani bay ku fadhiisadaa inaan wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano inaanan waddana gudihiisa farigelin ayaa tahay siyaasadiyadu annagii etoobiya xidhiir fiican baan leenahay deris baan nahay 450 kilomitr baan wada waagnaa baa dekadeedu waxay u furan tahay etoobiya u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba waa naga hadda ballaadhinano arrimaha gudahooda ma dhex gelina laakiin waxaan jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan waxaanu jecelnahay arrinta ka socota dagaalka ka socda hadda etoobiya sida adduunka o dhambi qabo inay wadahadal ku dhammaystaan oo danta guud la eego oo ficil laga saaro shaksiyaad isnaceb iyagu ay isku jeedaa inay u turaan shacbiga etoobiya etoobiya waa halbowlaha geeska afrika weye halbowlaha weye nabaddeedu wax weyn ka tartaa nabadgelyada iyo deganaanshaha geeska dhibaatadeedu waxay noqon kartaa dhibaato geeska afrika u fida sidaa awgeed xil weyn baa idin saaran labada olo iska soo horjeeda xilka idin saaran yaana ficilka dhexdiinu idinka dadin ibraan jokar c b a t v hargeysa